kala socda Ethiopia iyo Somaliland oo ku mashquulsanaa inay safgaradka ay labada dhinac gaareen bilowgii sanadkan u beddelaan heshiis rasmi ah ayaa kala taagan meelo kala fog oo ku wajahan sida qodobada loo qorayo gaar ahaan sida nuxurka loogu cadeynayo iyadoo koox kasta ay wadato aragti iyadoo u gaar ah oo ay doonayaan waraaqaha la saxiixayo lagu qoro Ethiopia oo la kulmaysay cadaadis caalami ah iyo guuldarrooyin diblomaasiyadeed oo ku wajahan inaan lagu xadgudbi karin madaxbannaanida Soomaaliya ayaa doonaysa inay Soomaaliland naqanciso dharbaaxooyinka dowladda federaalka ee xagga caalamka uga imaanayana ka dhuumato taas waa ay leedahay weli sidii ay isugu keeni lahayd qaar ka mid ah xubnaha dhinaca madaxtooyada Soomaaliland ayaa sheegaya in Ethiopia bilowday inay ka cagajiido go'aanka kama dambaysta ee ku wajahan heshiiska lagu qoro qodob sheegaya in Soomaaliland ay tahay dal madax bannaan oo aqoonsanaysa Ethiopia laakiin dhinaca Addis Ababa ayaa tallaabadaas u aragta mid halis weyn gudaheeda u horseedaysa sidaas oo kalena aysan culayskeeda waqtigan qaadi karin taas beddelkeeda saraakiisha Ethiopia ayaa soo jeediyay in la qoro erayo nuxur ahaan muujinayn aqoonsi dal madax bannaana laakiin dhinaca Hargeysa ayay filan waa ku noqotay soo celinta mowqifka Ethiopia ka yimid iyadoo aysan labada dhinac ilaa hadda war cad oo qodobkan ku wajahan gaarin taasoo keentay inay hakadaan wadahadaladii ku wajahnaa in safgaradka loo beddelo heshiiska madambaysa sida ay xaqiijinayaan ila waradii aad ugu dhow dhinaca Soomaalilanna Ethiopia way diiday aqoonsi qayaxana galan media ayaa ogaatay in Ethiopia ay si cad u diiday inay ku dhiirato qaadida tallaabo ku wajahan inay ku dhawaaqday inay Soomaaliland u aqoonsanayso dalka madax bannaan Soomaaliya oo sidaas ay kaga hesho saldhig iyo dekad ay ka dhisatay dhinaca xeebaha deegaanada Soomaalida ee isgarafka ku gaareen labada dhinac in Ethiopia aqoonsi siinayso dhinaca Hargeysa horey waxaa u tabiyay madaxweyne Biixe laakiin marnaba wararkii ay baahisay Addis Ababa kuma qornayn in aqoonsi jiro taas beddelkeedase waxay Ethiopian ku sameeyeen tallaabo ay nurura u noqonayaan dhinaca Soomaaliland oo aan dhabta gaarayna Ethiopia waxay sheegtay inay laba qodob ugu beddelayso Soomaaliland inay ka hesho saxiixa saldhig military kuwaas oo kala ah inay loo dhaqanto diblomaasi ahaan sida ay ula dhaqanto dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo inay ku caawiso taageero military si ay u soo ceshato deegaanada ay sheeganayso ee gacanteeda ka maqan labada qodob ee dambe way u guuxeen dhinaca Hargeysa laakiin wadatashi ayay isugu laabteen ergada madaxweyne Biixi diray Dr. Ciise Kayd waa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaa maalmo ka hor sheegay inaysan Ethiopia helaynin saldhig ciidan oo ay ka hesho dhinacooda haddii aysan aqbalin in heshiis kala saxiixayo lagu qoro in Soomaaliland loo aqoonsanayo dal madax bannaan waxaanu sheegay in tallaabadaas ay tahay mid ay Soomaaliland go'aansatay xubno kala duwan oo aan la hadalnay kuna sugan dhinaca Soomaaliland waxay caddeynayaan Ciise Kayd in warkan sheega aysan ahayn wax iska dhacday balse loo fasiran karo mowqif ka yimid dhinaca madaxweyne Biixi oo waayey wixii markii hore u bulshada Soomaaliland u sheegay oo ahaa in Ethiopia ay aqoonsi siinayso Soomaaliland wuxuu ku beddelayo bixinta dhul ay Ethiopianku ciidamadooda saldhig military uga dhigaana Ethiopia waxay wajahaysaa cabsi xoogan la waradiyay labada dhinacba ka madax bannaan oo la socda kulamadooda ayaa sheegaya in Ethiopia aad uga walaacsan tahay tallaabada Soomaaliland rabtay haddii ay qaaddo waxa ka dhalanaya maadaama ay waxyaabo xoogan ku waayi doonaan taasoo ay dhinaca kalena marnaba u heli doonin taageero iyo xulufo nooc kasta oo ay tahay sidoona dadajin doonta in dalal badan ku dhiiradaan inay xumeeyaan xiriirka ay la leeyihiin Ethiopia ra-iisul Ethiopia Abiy Ahmed oo wajahaya culaysyo isbarkan oo gudaha dalkiisa dhaqaale darro baahsan iyo colaado aan la aqoonin dhammaadkooda waxaa galkan arrimaha badda loo arkay inuu jahayn bulshada dalkiisa u waday laakiin jawaabta ka dib dhinaca caalamiga ayaa noqotay filan waa gaaray Ethiopianka oo aaminsanaa inay dalal badan u fududeyn doonaan damacooda hayeesha beddelkeeda ay fagaarayaasha dunida intooda badan si cad loogu sheegay inaysan suuragal noqon doonina maalmo ka hor warbixinta Mareykanka ayaa tabisay in Abiy Ahmed bilaabay hoos u dhigidda galka arrimaha badda la xiriira iyagoo xigtay dhinacyo la qariyay laakiin warkii wadajirka ahaa ee ka yimid William Ruto iyo Abiy Ahmed ee ku wajahan madax bannaanida dalalka gobolka la ixtiraamo ayaa muujiyay sida ay kooxda Ethiopia daciifnimo siyaasadeed u dareemayso cabsigelin cusub oo Ethiopia ku sameynayso Soomaaliland Ethiopia ayaa hadda bilowday qorshe kale oo ah in Soomaaliland ku cabsi gelisan haddii aysan iyagu saxiixin heshiiska xeebaha ee saldhigga ciidan kaga dhisan karaan ay ka soo qaadan doonaan saxiixa dhinaca dowladda federaalka ee Muqdisho taasna aysan waxba ka qaban karin Hargeysa waana tallaabo cusub oo loo arka mid ay hanjabaad ama quursi ku ah dhinaca Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhawaan sheegay in Ethiopia uu ogol yihiin adeegsiga biyaha Soomaaliya balse halka ay noqonayso iyo sida loo adeegsanayaba ay tahay qorshe ay wadajir labada dal uga wada hadlayaan oo caalamiga lana yaqaano balse la saxiixadka Abiy ee Muuse Safgaradka uu yahay mid aan sharciyad iyo dow toona haysan oo aan la aqbali karin Soomaaliyana ayn ka hirgelayn
تاسي سومالان آد أيه وقعرته دادك غار عيان الشيء المسبح اللي جايبه إنه عرضه وكقبرين على دولة الفدرالكا وكو أقبل الدلب كإثيوبيا يسوي كأيه جي حاجش حناقة هي نعيب كأونا لبته ضباط جدهود هدي عشان دعية سومالان إثيوبيا جارين هشيس وكلا تكسي يا صديق هي بربر كاس أفقرت كي ساي حقيقينا لو رديت نعية كلا دونا سومالان واحد سعدو دون إنسان مدرش صحيح يقرال قبل وقع ديانة تهدى المدح بنان oo sidaas Itoobiya kula gashay heshiiska ay badda ku siinayso madaxweyne Biixi ayaana hore ugu dooday in heshiiska la saxiixi doono marka Itoobiya ku dhawaaqdo inay dal madax banaan u aqoonsatay dhinaca Soomaaliland laakiin hadda Addis Ababa waxay u aragtaa talaabadaas inay dhankeeda sahal u ahayn iyadoo raajicinaysa in Soomaaliland ay uga faa'iideysato cabsida iyo cararka ka qaban Soomaalida kale ee dawladda federaaliga ee Soomaaliya haddii aysan labada dhinac ugu dambeynta qodobkan midkood ka tanaasun labada toddobaad ee soo wajahan waxaan shaki lahayn in safgaradkii uu fashil ku soo ilaanayo waa adag tahay in Itoobiyaanku u bareeraan doonista Soomaaliland sidaas oo kalena dhinaca Biixi hadii uu qaato go'aanka ku adkaysigiisa waxaa loo arki doonaa in labada dhinacba ay si buuxda u kala dhaqaaqi doonaan taasoo fursad siinaysa in damaca Itoobiya oo halkaas ku fashilmo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya maanta waxaa la horkeenay Sufyaan Sheekh Axmed oo taake loo yaqaano oo laga soo qabtay bishii September ee sanadkan naga dhamaaday waddanka Kenya waxa uu ku eedeysan yahay inuu baraha bulshada aad uga taageeray ururka Al-Shabaab oo Soomaaliya ka dagaalama iyo ururada kale la midka ah wareysiga hore looga qaaday waxa uu ku sheegay in si marka loo fiiriyo uu la dhacsan yahay siyaasadda ururka Al-Shabaab mar wax laga weydiiyay dhowr mar hore sida uu arko weerarada Al-Shabaab ka geystaan gudaha dalka gaar ahaan qaraxyada magaalada Muqdisho sida qaraxyadii Soobo oo kale waxa uu sheegay Al-Shabaab inay yihiin urur hubaysan oo jabhada uu xukun doonaya dagaalna ku jira cidda ay dilaan aan loo haysan ama dagaal ay ku dhinteen dhowr mar ayuu sidaas oo kale shaki geliyay islaamnimada dadka Soomaaliya wareysiga hore looga qaaday marka kooxii ay dagaal ku jirto waxay u dagaalamaysaa qaabka ay u aragto inay sax yihiin anagu haddana xisbiga talo kulan ma dhahayno waa sax yihiin iyo waa qaldan midna ma dhahayno laakiin waxaan leenahay dagaal ay ku jiraan dagaalku markuu qofka ku jirana qiladda dagaalka adigu moogid anigu ciday weerareen iyo sida dagaalku dhacay iyo in dad dhintaan ognahay dagaalna ay ku jiraan taas waxaan ognahay ma dhahayna marka waa xun yahay iyo waa fiican yahay midna ma dhahayno laakiin maxkamadda ciidamada qalabka sida ayuu maanta iska hor difaacay waxaana uu sheegay weligiis inuusan taageerin ururka Al-Shabaab waxa uu sidoo kale sheegay inuu ka soo horjeedo in dhiigga dadka Soomaaliyeed la daadiyo oo macno darro loo daadiyo shacabka kaliya ma ahane xataa waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda in la dilo uusan aaminsanayn waxaa ku jirta political analysis professor in mutaalima waxa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan fahmi karin marka aan isticmaalayo waxa la dhaho siqashada siyaasadeed marka weli ma taageerin qayb ka mid ah ee lama dhacsanin waxaan ka soo horjeedaa qof kasta oo Soomaali dhigiisa in la daadiyo marka lagu daro shacabka kaliya ma aha marka lagu daro ciidanka xildhibaanada dawladda waxa kale oo leena wadaagay inay macquul tahay inaan ka qayb qaato maadaama qualifications-keeda aan leedahay saxiitaanka dastuurka inaan ka qayb qaato marka dawladdu way saragnay xildhibaankii way saragnay saraakiisha way saragnay nabadoonnada kulli way yimaadeen halkaas wax noo marayaan ku xigeenka xeerarinta maxkamadda ciidamada qalabka sida Axmed Cabdalla ayaa maxkamadda hor keenay cadeymo uu ku sheegayo in Sufyaan uu aad u taageeray ama ula dhacsanaa siyaasadda ururada Al-Shabaab ka lamidka ah waxaana uu maxkamadda ka codsaday inay ku xukunto eedaha ay ku soo ogeen mudan gudoomiyey saddexda eedaysan ee maanta hor fadhida waxaa horjoogo u ah Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xirsi oo lagu naaneeyo taakee mudan gudoomiyey eedaysanaha sida ka muuqata xaashideena eeda waa 18 jir ma aha nin dhalinyaro ah oo aan isleenahay maanta waa la qalday iyo nin aan isleenahay ma aha da ku filan uu qabaa mudan gudoomiye aqoon ku filan oo aabihiis Sheekh Axmed uu soo siiyay uu qabaa diinta waa la baray sidoo kale nin in muddo qurba soo jooga uu yahay laakiin hadda waxa uu ku dhaqmaayo iyo bulshada Soomaaliyeed sida uu gaalaysiinayo wax la qaada kara ma aha mudan gudoomiye waxa maxkamadda ka codsanaya halka eedaysanaha kuwa labaad iyo saddexaad inay ku xukunto mid walba qodobada aan ku soo eedeenay sidoo kale Sufyaan maanta maxkamadda waxaa la horkeenay laba eedaysane oo fikirkiisa taageeray kana taageeray baraha bulshada midkood waa askari ka tirsan ciidanka dawladda waxaana maxkamadda uu ka hor sheegay in hab qabiiladu uu taageeray Sufyaan sidoo kale eedaysane kale oo baraha bulshada ka soo muuqday asagoo taageeraya Sufyaan ayaa maxkamadda maanta hor yimid hadda waxaa go'aan laga sugayaa
gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida gaashaan sare Xasan Cali Nuur Shoote wiilkaygiiow he iso 3